madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wabdi uu hogaaminayo ayaa gabaldhacii galabta waxa uu soo gaaray magaalada dhuusamareed ee xarunta galmudug. madaxweynaha iyo wabdigiisa waxa uu heliyey madaxweynaha doongoysume axmed ducaale geella xaaf. kumanaan dadka magaalada dhuusamareeb oo badnaa dhallinyaro ayaa qaarkood madaxweynaha ugu hortagay afaafka hore ee magaalada iyagoo farda ku soo galbiyey kolonyadii galbinaysay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. madaxa golaha fulinta dowladda galmudug sheekh maxamed shaakir ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada dhuusamareeb. waxaa nasiib u yeelan maanta munaasabad qiimaha badan ee aysan u kala harin bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaan ku soo dhowayno madaxweyne farmaajo. waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaaw, shacabkaagii weeye ku sugayay markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib axmed ducaale geel xaaf madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa maalin taariikhiya ku tilmaamay maalintan. maanta waa maalin taariikhiya, waa maqrib aan hubo inuu yahay maqrib karaamaysan, ilaahay ha loola dhigo maqrib wanaagsan. waxaan maalinta aad iyo aad madaxweyne halkan waa dhuusamareeb, waa caasimadii, waa arrintaanu ku taabaynay oo kilomitrada badan oo roobka aan u soo socday inaa balka saarno. war madaxweyne, galabtay waan aragnaa dhuusamareeb caasimadii galmudug oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aad iyo aad u qaali ah, waxaanaan marnaba filayn marnaba mid soo rogay kartay jirin galabta sida halkaa loogu soo maaratay naloo soo dhoweeyey kulligay waanan soo dhoweeyey. aad iyo aad bay umahadsantihin cid allaaliyo cidii ka qayb qaadatay soo dhoweyntan. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bartamaha magaalada kula hadlay bulshada reer dhuusamareeb. maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, sida wanaagsan oo waaltinimada leh oo diiran oo aad noo soo dhowayseen waxaan ognahay oo la socodnaa ilaa saakay subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan. xaqiiqatan aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. hadal waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntan wanaagga badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadeenna, waxay ka turjumaysaa sidaad soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhoweyseen oo dib u heshiisiinta aad uga shaqayseen oo magaaladan aad u nabadayseen, yay ka turjumaysaa iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna galmudug saa u jeceshihiin soo dhoweyntan, taasay ka turjumaysaa. imaanshaha madaxweynaha ee magaalada dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu salka u dhigo dhaqangelinta heshiiskii bishii diseembar dhex maray ahlu sunna iyo galmudug, taasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee villa soomaaliya. cali baashe cabdullaahi, warbaahinta qaranka, magaalada dhuusamareeb.